waxa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle dib ugu soo laabtay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe ahna duqa magaalada mudane Axmed Meere Makran gudoomiyaha oo safar shaqo ku maqnaa sidoo kale hoggaaminayay howlgalada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee looga saarayo bariga gobolka Shabeellaha dhexe ayaa waxa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad Hirshabeelle ku soo dhaweeyay maamulka degmada Jowhar ururada bulshada qaybahooda kala duwan odayaasha dhaqanka iyo barbaarta gaashaaman qaar ka mid ah dadkii soo dhaweeyay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar gudoomiyahayna sharafka badan oo noogu maqnay shaqo qaran hawsha oo soo qabtana aan ku faraxsanahay asagoo maanta ku soo gadoomay gurigaaga ku soo dhawow adoon nabada aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maalmahan oo dhan waxaad ku maqneed howlgalka dib u xoreynta dowladda Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellaha dhexe gudoomiye waa kaaga mahadcelinaynaa adeeg ka shaqeynaya dib u heshiisiinta iyo maxay dib u xoreyntaba isku waday waa kaaga mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe waxaan rajaynaynaa dib u xoreynta in la sii dhameystiri doono waxaan rajaynaynaa gobolkeen inuu noqdo gobol horumaray waxaan rajaynaynaa maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo degmada waxay u diyaarsan yihiin sidaad arkaysaanbo horumarinta deegaanadooda iyadoo aan kala maqnayn guul iyo gobonimaan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Jowhar shacabkiisa kala duwan ee maanta ku soo baxay saaki 2 saac ilaa hadda waxay u taagnaayeen inay ku soo dhaweeyaan waxay kaaga mahadcelinayeen Ilaahay ka sokow muddo dheer ee aad halganka aad ku jirtay waxaa shaqaysatay ajir waxaa shaqaysatay sharaf Ilaahay ka abaalmariyo ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe mudane Axmed Meere Makran oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn ka mahadceliyay soo dhaweynta loo sameeyay sidoo kale waxa uu faahfaahiyay howlgalladii laga fuliyay gobolkan Shabeellaha dhexe isagoo sidoo kale soo hadal qaaday amni darada iyo dilalkii qorsheysnaa ee ka dhacay magaalada Jowhar sheegayna in ay ka xun yihiin ka maamul ahaan bulshadana looga baahan yahay in ay garab istaag u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana qayb qaataan sugidda amniga guud ee magaalada Jowhar inaan runta waxaan rabnaa degmada Jowhar ninna kuma qarsoomi kariyo miyana dhigaayo ninna kuma qarsoomi kariyo busoola dadku dilaayo waxa ku qarihaya waa dadka jooga dadka jooga waxaan rabnaa xaqiiqda in laga soo sheego qofka gurigeeda lagu arko ama qofka gurigeeda ku qarisana mas-uuliyadda bari idaa qaadayso mas-uuliyadda la islama laho inta dhibaato ku gaartaan u haysana qofkaas لأنه قفك هذا تقول يا يسود الجيس هذا أصلا قف أمانه ولا قلنا متقلع وهين إن قريه نريد جينا ما بعد قفك سو قفك قريه هذا الجيس وأنا إسك حق يجي سيس كوبس وحوي أنا إسك وقعد ما سهوا سو جيدا الناس ما عليك سب قفنا لك عنا أسا تمنا لك عنا مرة بتنساس هنا هو سجيد مرة بت حرية هنا كنا ولا نرهمنا كم من ولا هنا هو سجيسي إيه هندرس كم من ولا كرم cunu xumaan ma jayaro ma jaxiiti xiitaal oo meela ku dhuumaayo oo waxa uu shaqeeyay iyo wuxuu ka shaqeeyay mid aan ogeyn adigu waxa ka shaqeeyaysa ogta waxa uu shaqeeyayna ogta waa inaad badbaadid umadana ay badbaado waxa uu shaqeeyays laakiin asiga ma ogu wuxuu shaqeeyay wuxuu ka shaqeeyayna ma ogu umada uu dhibaatay wuxuu ku leexatay ma ogu waxaan rannaa marka inaanan hoosna u jeesan oo runta u sheegno war ninka busoolada rida ay fiiri hadday intaan qof ka dabadiddo xabadaha inta ka dhamaado marka dambe oo la soo qabaha hal nin hadii sidaas lagu sameeyo maalin dambe arki maysin bu soo laxaysaa ilaahu oo 12 dilo hadduu soo laddu ugu jirta xatay halaha kale inta soo qabaha intaasaba inuu dilo ma gaarsiin karo barki hadii laga dabadiddo dhagxaan la qaato asaba meel u galo raasayb inuu abu soo dhigi iska badhaaf marka waxaan rabnaa inaan hoos u jeesano anaan ka tanasulaan rabnaa inaan iska dhicino nimanka dadka dhibaatada ka maleegaya magaalada dhexdeeda inaan iska celinaa rabnaa cid kasta cidda ku lug leh ee la xariirtay telefoon kala shaqeyso oo waxay dhex maraan ood ogtihiina waa soo sheegisid tilaabo sharci ah lay qaada cid looga heybaysaa ma jirto nolosheyna iyo inaan sharaf ku noolaano xayaatada Ilaahay oo noo ogolaaday inaan si xurriyad ugu noolaano si xurriyadna aan u cibaadaysan si xurriyadna aan magaalada meesha rabna ku marno si xurriyadna qofka rabna aan u tigi karno cidda noo diidan waxa ay noogu diidanta hadday ay qoro ku tashayso inaan qorogan la qaadano hadday busoolad ku tashaysana busoolad la qaadano meelna aanan uga herinoon meel iska saarnaan rabna haddaanan intaas samayn karin hoos u jeesiska ah hoos u wada jeesanaana la cunay Shariif Shuuriya Xaashi warbaahinta Shabeelle Jowhar.